shaqaalaha nadaafadda ee ka tirsan dowladda hoose ee xamar ayaa wada inay nadiifiyaan meelaha ay ka dhacaan qaraxyada ee ka tirsan caasimadda Muqdisho. Ujeeddada hawsha shaqaalahan ayaa ah inay dib u soo celiyaan bilicda magaalada, inkastoo ay haystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin iyagoo haysan qalabkii iyo adeegii kale ee lama huraanka u ah shaqadooda. Sidoo kalena waxay u baahan yihiin hubinta goobaha ay ka shaqeynayaan ammaankooda si looga taxadiro in iyaga ay dhibaato ku timaado. Xaliima Xasan waxay ka mid tahay haweenka nadaafadda ee magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna ka hadlaysaa in xil kasta oo loogu yeero hawshaasi ay la kulmi karaan dhibaatooyin iyo khatar ku timaada ammaankooda. qarqarax marba si marba waxa la kulumno hadii qarqax dhacnayna la waca waxaan aadnaa meesha qarqax ka dhaco sidaan u xaqno gacmeen hadarna xataa gacmeen sakiina jareeso wax walba jiraayo marka dawladda qalab wax qalab ma haysano anaga waxba ma haysano sanada aad nagaanay wax golofadna ma gashano sankana wax ma kuma xirano caadila iskaga xaqnaan. Sidoo kalena Xaliima Sheekh Cumar oo ka mid ah haweenka u dooqda xuquuqda ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dowladda marka hore goobta wax ka dhacaan ay hubiso ammaankeeda ka hor intaan laga howlgelin shaqaalaha nadaafadda. Dhibaatooyin badan ayaa iska jirto. Dhibaatada waxaa ka mid ah anagoo macnaha qashinkii laamiyada iyo waxyaalaha yahaaqiin aan meelmeelaha oo qashinka laga soo bixinayo waxaa iska dhici karto inuu gaari yaalo. oo wixii ku jira la ogeyn inuu qarax iska yaala iska dhici karto oo hal mar dadka ay sii dhamaadaan wax walbaa la iska arki karaa meelaha iska jirto ama qashin oo kuwaan soomaalida aan kuley ku xumeemay ka tahay maqaano inay qashinkii hoostiisa in amiina ku jirto inuu qarax ku jiro oo la sheegi karno markii dadka ay isku imaadaan in hal mar la taabto oo dadkii macnaha meesha ay ku dhamaadaan. Marka aada dhibaatooyin badanaa iska jirka dadka laamiga haaqaa iyo dadka meelaha oo adii shicibka u badan yahay in dhibaato badan meesha ay taalo. marka waxaan rajaynaynaa insha allah inaa oo la helo nabad ama sidii howlgal oo macnaha waxyaalaha qaarkiisa in la imaado meelihii qashinka yaalaan inay dad imaadaan oo gruubka oo kale imaadaan oo ay sii baabaaraan markaas ina shicibka soomaaliyeed in markaas oo la dhahaa muhiimadda taas uu kuwa ugu horeysa waa. Maxamed Cabdullaah Yaagaasimaha waaxda nadaafad u qaabilsan caasimadda ayaa sheegay inay muhiim tahay in la nadiifiyo wadooyinka si bilicda loo soo celiyo. shaqadii muddo gaaban waqti yaroo gaaban ayaan hadda waxaan ku qabanay nadaafaddii jadidkii oo dhan alxamdulilaah nadaafaddu waad la socotaa waa iimaanka barkiis marka qof walbo muslin ahay ku waajibtaa marka insha allah aniga shaqada aan qabanayna mar walbaba xasanaad iyadoo laga helayo haddana annaga maanta waxaan joognaa meesha ugu fiicnaad oo nadaafaddii iyo heerkii ay marayso iyo quruxdeeda iyo waxa kale waad aragtaa hadda markaan bilaabayna 20 daqiiqood say ahayd meeshaan waa ogeedeen hadda say tahayna waa ujeedeen alxamdulilah waa u mahadcelinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Shabelle TV.